soo dhawaada saaxiibyaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan caalamka qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa macluumaadka ku saabsan saddex baaritaan kadib yaa ka dambeeyay qaraxyadii lagu burburiyay dhuumihii shidaalka ee dowladda ruushka saraakiil dowladda ruushka ah oo iclaamiyay laba dowladood oo weerar ay ku qaadi doonaan gaar ahaan hubka nukleerka maraykanka oo digniin ka soo saaraya suuragalnimada weerara ka dhaca gudaha dalkaasi koonfur afrika iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqaynayaa insha allah daqiiqadaha soo socda adigana laayg saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan ruushka oo magacaabay laba dal oo ay suuragal tahay in weerar uu ku qaado gaar ahaan hubka nukleerka saraakiil qabiiro iyo xubno sare oo ka tirsan milatariga dowladda ruushka ee uu hogaamiyo madaxweyne putin ayaa markii ugu horreysay hanjabaad adag waxay u jeediyeen dowladaha britain iyo maraykanka labada dowladoodna waxa ay sheegeen in weeraro nukleer ah ay ku qaadi doonaan xilli ay jirto sheegashada dowladda ruushka ee ah in ukrain ay diyaarinayso raadinta waxa loo yaqaano bamka wasaqaysan oo qaraaxyo caadi ah lagu daray kuwaas oo la doonayo in lagu falceliyo weerarada kala duwan ee ruushka uu ka geysanaya dalkaasi ukrain igor korochenko oo ah tafatiraha guud ee majalada difaaca ee dowladda ruushka ayaa waxa uu u sheegay telefishinka qaranka ee dowladda ruushka in madaxweyne valadimir putin ay tahay in weerar gantaal oo culus oo balastiga gaar ahaan kuwa nukleerka xambaara ee topol m loo yaqaano in uu la eegto bartilmaameedyada militariga ee labada dowladood ee reer galbeedka ee ku yaala qaaradda yurub korneelkan waxa kale uu sheegay in la joogo waqtigii jawaab adag laga bixin lahaa hadallada kala duwan ee ka soo yeeraya labada dowladood gaar ahaan dowladda maraykanka korochenko waxa uu ku andacooday in weerarada noocaani oo kale ay noqon doonaan kuwa argoosi ah waxaana uu tilmaamay in argoosigaasi uu yahay waxa laga filaya waddamada gaashaanbuurta naato inay u qorsheeyaan dowladda ruushka arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli qobarada dowladda ruushka ay sheegayaan in bamka wasaqaysan la ridi doono taas oo aysan ka marnayn gacanta reer galbeedka si ruushka loogu eedeeyo inuu adeegsaday hubkani mamnuuca ah sidaasi daraaddeed igor korochenko waxa uu aaminsan yahay fikradda ah in hadda la bartilmaameysado danaha labada dowladood ee maraykanka iyo ingiriiska ee dhanka gobolka gaar ahaan in lagu bartilmaameysado gantaalka topol m loo yaqaano kaas oo ah mid xambaara madaxyada nukleerka ukrain iyo reer galbeedka iyagana waxay sheegayaan inay tuhunsan yihiin in ciidanka madaxweyne valadimir putin ay qorsheynayaan in weerarkan uu adeegsado gaar ahaan bamka wasaqaysan taasoo ay doonayaan in xukuumadda kiyev iyo waddamada gaashaanbuurta naate ay ku burburiyaan sidaasi daraaddeed maalmahan haddii dhigahada ay ku bataan maqalka bamka wasaqaysan ayaa laysu adeegsanayaa hala yaabin waxaa jira qorshayaal kale oo hoose oo socdo oo ugu yaraan bannaanka imaan doona maadaama hadda laysku eedeynayo isticmaalka bamkan haddii la isku fahmay labada dhinacna waxay u muuqanaysaa inay dhanka kale u weecan doonaan isbedello waaweyn ayaana ukrain ka soconaya taas oo ah in dagaalkii u muuqanayo inuu aad u sii yaraanaya gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka waxaana laysla aadi doonaa duqeymo dhanka hawada ah cidda ku awood badata ayaana hogaanka inta badan qaban doona ciidankoodana uu guulaysanaya maadaama qaboobihii la galay ukrainna durba ay walaaci ka muujinaysa qaboobahan waati wasiirkooda gaashaandhigga xitaa uu sheegay in weeraradii dhanka dhulka ay fulinayeen isbeddelka dhanka cimilada daraaddeed hoosu dhac weyn uu ku yimid sida ayaad u aragtaa qaybta hoose aragtidaada ku reeb saddex baaritaan kadib ma la ogaaday cidda ka dambeysay qarxintii dhuumaha shidaalka ee nord stream two ee dalkaasi ruushka dhuumahan waxay ahaayeen kuwo isku xirayay shidaalka ka imaanaya dalka ruushka ee gaaraya waddamada kale ee qaaradda yurub saddex baaritaan ayaa la sameeyey ilaa iminkana wax jawaaba lama hayo inkastoo hadda laga joogo wax ka badan hal bil markii uu dhacay qaraxan oo dhuumaha shidaalka lala eegtay haddana baaritaanal ay sameeyeen saddex dowladood oo kala duwan lagana sameeyey saddexdaani dal waxay xaqiijinayaan inaysan jirin wax macluumaada oo laga og yahay cidda fulisay weerarkaas waa la og yahay laakiin bannaanka lama keenin oo warbaahinta lalama wadaagin dalalka denmark sweden iyo jarmalka ayaa mid walba goonidiisa waxa uu baaritaan u sameynaya sidii u ogaan lahaa cidda dhuuntaasi qaraxeeda ka dambeysay sebtembartii lasoo dhaafay hal mar ayaa laga warhelay in qarax uu ka dhacay meel gunta hoose ah oo ay maraan dhuumaha shidaalka qaada markii hore denmark waxay sheegtay in qarax ay dareentay sidoo kalena sweden ayaa markii dambe sheegtay waxaana mar dambe la ogaaday in meesha la qarxiya ay tahay dhuunta shidaal ee keeni jirtay ee waddamada qaaradda yurub kana soo dhaqaaqaysa ruushka intiisa kale sweden-na toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ay soo bandhigtay muuqaallo muujinaya dilaaca iyo halka waxyeelada ay gaadhay laakiin waa ay ka gaabsatay inay bannaanka ay keentay cidda ka dambeysa weerarka sida ay qortay marka jariiradda ama wargeyska new york times ee maraykanka ka soo baxa baaritaankani la sameeyey waxaa lagu ogaaday in keliya qaraxa dhuumahaasi uu ka dhashay fal si ula kaca loo sameeyey lana doonayay in lagu qariba dhuumahaas sidaasi waxaa horey u sheegay ruushka sweden iyo denmark oo dhammaantoodba sheegay in cadowgooda dhuumahaasi shidaalka uu qarxiyey
jarmalka waxaa la sheegaa in ruushka uu ka qaato 38% shidaalka dalkiisa laga isticmaalo taas oo ku dhow marka guud ahaan kala bar shidaalka laga isticmaalo dalkaasi jarmalka inkastoo qolo walba qolada kale ee faraha ay ku taageeso ay leedahay iyada ayaa ka dambeysa qarxinta dhumaha shidaalka haddana waxaa jira shaki ay qabaan qaar badan oo ka mid ah dalalka reer galbeedka oo ruushka ku eedeynayo in arrintani uu sameeyey si uu abuuro qalqal iyo culays ee wadamada kale ee reer galbeedka kuwaas oo taageeraya dagaalka ka soconaya dalka ukraine laakiin ruushka gabi ahaanba arrintaasi waa uu beeniyo oo waxa uu taagaya meelay dhaqaale iga soo gelayso aniga marnaba iskama khasaarinayo warbixin si wada jir ay u soo saareen dalalka denmark iyo sweden ayay qaramada midoobay ee u sheegeen inay aaminsan yihiin in 100 kilogram oo qaraxyo ah lala beegtay dhuumaha shidaalka qaada oo ay leedahay shirkadda gasbrom ee dalkaasi ruushka waana shirkadda maalgelisay dhuumahan oo ku fadhiya malaayiin dollar wargeyska new york times waxa uu leeyahay saddexdaasi dowladood marka waayay iska diideen inay warbixin dheeraada ay ka bixiyaan waxyaabihii ay ku ogaadeen baaritaanadii ay sameynayeen ruushkana halkaasi baaritaanna kama aanu samaynin oo ruushka wuxuu leeyahay aniga iyo shirkadeyda gasbrom ayaa baaritaan samaynayna si aan u ogaano cilladda halkaasi ka jirta jariiradda waxaa kaloo ay sheegaysaa in ciidamada dowladda denmark laga soo xigtay in baaritaankaasi weli uu socdo weliba si qarsoodi ah baaritaanada ay u socdaan sababaha wax badan loo qarinayana in ay tahay inay doonayaan oo keliya in arrintan ay soo bandhigaan marka wax walbaa la ogaado caddeymahooda la helo mana doonayaan denmark in baaritaanadan ay ku dhisaan male awaal sida uu sheegay sargaal sare oo ah madaxa ciidamada ee dowladda denmark ee baaritaanada sameynaya afhayeenka aqalka kremlinka ee dowladda ruushka ayaana hore u sheegay inay og yihiin in reer galbeedka keligood ay iska wataan baaritaanka ay ku sameynayaan cidda dhuumahaasi qarxisay afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay inay hayaan macluumaad sheegaya in dalalka jarmalka denmark iyo sweden iyo faransiiskaba ay sameeyeen baaritaanna sira waxaa kaloo la og yahay buu yidhi in ay doonayaan in baaritaanka wixii halkaasi ka soo baxa ay dusha u saariyaan dowladda ruushka waana natiijo aanan qaadan doonin ayuu yidhi biskof wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda sweden waxay tidhi goobta ay wax ka dhaceen waa baddeenna sidaasi si lamid a meesha kale ay wax ka dhaceenna waa badda denmark marka labadeenna waddan uma aragna suuragal in baaritaanka aan ka qaybgelino ruushka cidda kale ee aan caawinaad weydiisanaynana annaga ayaa u madax bannaan sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee sweden sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay safaaradda maraykanka ee dalka koonfur afrika ayaa soo saartay digniin iyo qayladhaan waxaana laga soo saaray suuragalnimada weeraro la sheegay in laga baqayo inay ka dhacaan gudaha dalkaasi koonfur afrika gaar ahaana aagga loo yaqaano sanditon oo magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika ah dhammaadka toddobaadkan ayaana si weyn looga baqanayaa suuragalnimada weeraradaas inay ka dhacaan gudaha dalkaasi koonfur afrika digniinta dhanka ammaanka waxaa loo jeediyay muwaadiniinta dowladda maraykanka ee ku sugan koonfur afrika waxaana lagu yidhi argagixisada ayaa doonaysa inay qorsheeyaan weerar ay ku bartilmaameysanayaan isu imaatinka dadka meel aan la cayimin oo ku taala deegaanka sanditom ilaa sabtida soo aadan ayaa lagu yiray warbixinta safaaradda dowladda maraykanka ayaa kula talisay marka shakhsiyaadka inay iska ilaaliyaan isu imaatin waaweyn oo ka dhaca aaggaasi maalmaha sabtida ilaa axadda falanqayntii gudahaneed qaybtan waa naga intaa anigoo marcadda ayaa kula socodsiinaya falanqayntan lamid